السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن وعنو wanaagsan daawadayaal halkan waa janalka xogta dhacdooyinka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada saaxiibayaal ah daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya Fuad Maxamed Qalaf Shangole oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysay Al-Shabaab iyo xubno fara badan oo hogaaminayo oo ku biiray ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Bari. warbixin ayanu idinkaga haynaa daawadayaal diyaar uma nihin inaan ilaa qiyaamaha noqono jabhad juqahana aynu ku jirno sidaas ayuu yiri Fuad Maxamed Qalaf Shangole oo khudbad dheer u jeedinayay dad ku sugan deegaanka Galgala ee gobolka Bari. waan idin la wadaagi doonaa saaxiibayaal ciidamadii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Xarar Dheere oo bilaabay inay deegaankaasi isaga baxaan iyo ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ah oo tallaabo u qaaday halkaasi. warbixino iyo xogo muhiim ah ayaynu idin la wadaagi doonaa saaxiibayaal. qodobadaasi aad wixii nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horeysay ina daawanayso subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo laag saar sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelin. waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan. Fuad Maxamed Qalaf Shangole oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waxa wararku ay sheegayaan in saakay uu ka soo baxay deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaas oo uu ka soo watay maleeshiyad fara badan oo isaga taabacsanaa. Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyay ahaayeen kuwo u kala jabay labada dhinac, isla markaana qaarkoodba dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maray. qaar ayaa waxa ay isku dayeen in ay dawladda ku soo biiraan, isla markaana kuwa kale ayaa wadada u galay oo dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray, iyadoona khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay labada dhinac isgaarsiiyeen. haatan wararku waxa ay sheegayaan Fuad Maxamed Qalaf Shangole oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab isla markaana ahaa saraakiishii ugu sarsareysay sidoo kalena soo noqday hogaamiye ku-xigeenka ururkaasi ayaa waxaa la soo warinayaa in haatan ciidamo fara badan oo uu wato ay ku soo qulqulayaan deegaanka Galgala iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. waxaana haatan wararku ay sheegayaan in Fuad Maxamed Qalaf Shangole uu markaasi deegaanka Galgala uu kula kulmay dad aad u fara badan kuwaasi oo khudbada dhinacyo badan taabanaysa uu u jeediyay. Fuad Maxamed Qalaf oo loo yaqaano Shangole ayaa waxa uu ka tirsan yahay madaxda ugu sarsareysa ee ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale hogaamiyayaasha ururka Al-Shabaab. waxaana markaasi uu sheegay in markaasi ay wax badan iska bedeleen fikradihiisii ku salaysnaa gaalaysiinta iyo in la laayo cid kasta oo ka soo horjeeda ururkooda Al-Shabaab. cod laga duubay intii markaasi uu khudbada u jeedinayay dadka ku sugan deegaanka Galgala ayaa waxa uu ku sheegay in ay xaaraan tahay in qof shaki lagu dilo ama gaalnimo lagu tuuro qof muslim mu'min ah, isagoona dhinaca kale isweydiiyay weligeen ilaa qiyaamaha ma jabhad ayaynu ahaanaynaa haddii aan diidno madaxweyne kasta oo la doorto. sidaas ayuu markaasi ugu khudbeynayay dadka deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Fuad Maxamed Qalaf Shangole oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee ururka Al-Shabaab isla markaana noqday madaxii amniyaadka ee ururkaasi ayaa waxa haatan la soo warinayaa in ay ku adkaatay in ay ku noolaadaan kaymaha iyo sidoo kale in ay weligoodba jabhada ahaadaan. sidaas darteedna uu haatan qorsheynayo in uu gacantiisa geliyo ciidamada markaasi maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Bari, isagoona markaasi aad u hubaysan watana maleeshiyad aad u fara badan oo ka mid ah ciidamadii ku sugnaa markaasi degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 bishii May ee sanadkii 2022 deegaano oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaalo aad u culus oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sanadood xukumayay. deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday ayaa waxaa ka mid ah deegaano muddo ka badan 10 sanadood ay xukumayeen isla markaana ay ku dhibaateynayeen dadka ku nool halkaasi. dadka deegaanka ayaa markaasi ku kacay shabaabka iyagoona markaasi ugu dambeyntii kaalmo iyo garab istaag xoogan ka helay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya.
sidoo kale deegaano markaasi fara badan ayaa shabaabka haatan dagaal lagula wajahan yahay muddooyin fara badan ay xukumayeen deegaano ka mid ah gobolada mudug iyo sidoo kale Hiiraan Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah deegaanada laga qabsaday shabaabka oo muddo fara badan markaasi ay xukumayeen Shabeellaha Dhexe dhammaan deegaanadiisa waa laga saaray sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa degmooyin badan laga qabsaday waxaana haatan jirta in gobolka mudug qaybo ka mid ah ay aad markaasi haatan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanku ay isugu diyaarinayaan inay kala wareegaan degmooyinka ugu waaweyn ee haatan markaasi la filayo in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanku ay u dhaqaaqaan ayaa waxaa ka mid ah degmada Xaradheere ee gobolka mudug oo muddo fara badan markaasi ay gacanta ku hayeen ururka al-shabaab isla markaana la aaminsan yahay in ay hadii ciidamada dawladda markaasi ay kala wareegaan aanay jirin meel dhaqaale sidaasi u buuran ay kaga yimaadaan oo ka mid ah deegaanada dawlad goboleedka Galmudug waxaana haatan la soo warinayaa in ciidamada dawladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay aad markaasi isugu diyaarinayaan in ay la wareegaan qaybo badan oo ka mid ah dawlad deegaanka Galmudug oo markaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyada fara badan oo ka tirsan ururka al-shabaab degmooyinka markaasi gobolka Galgaduud qaarkood ayaa la filayaa in ay markaasi saacadaha soo aadan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanku ay gacanta ku dhigaan waxaana deegaanadaasi ka mid ah degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer oo iyagu markaasi in badan ay maamulayeen ururka al-shabaab haatan ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanku waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe muddo fara badan markaasi ay maamulayeen ururka al-shabaab dadka deegaanka oo u dul qaadan waayay dhibaatooyinka xoogan ee al-shabaab markaasi ay ku hayso ayaa waxa ay markaasi damceen in ay iska saaraan gobolka Hiiraan ayaana jugta ugu xoogan ay kaga bilaabatay ururka al-shabaab sidoo kalena dadka deegaanada kale sida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa iyaguna waxay aamineen in shabaabka la dagaalami karo isla markaana laga adkaan karo maadaama beesha Xawaadle ay si weyn markaasi ayagu ula dagaalameen ururka al-shabaab isla markaana ay beelaha kale iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xukunka al-shabaab hoostiisa ayay tuseen in markaasi shabaabka laga adkaan karo isla markaana dagaal culus lala geli karo iyadoona haatan ay muuqato in markaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay shabaabka kala dagaalanto dhinac walba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu bilaabay in markaasi dhinacyo badan ay dawladdiisa kala dagaalanto ururka al-shabaab waan arki doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixino ay ku soo kordhana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horeysay inaad daawatay subscribe channelka inoo saar si shirgay muuqaalka oo laag saar sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan inuu soo gelin waadna ku maasan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal sida iyo nabadgelyo